إن أن بارتان سمينو وحرفض المهوران دمان حرفض لها شكل دون سيدا دقترك إنجينيرك إيو حتى معالنك إيو أرديك إيو عدك استأو دنينيس إن أي موضوع سو ديارسو ومهيم إن أي سميان بارتان كسابسن موضوع أي مركز سو جيدين لاين سيكستي آهاتو سؤاش تاغن أياه سيدين كوهلي كرنا موضوع عزب ولو كالسو يهي هدنا بدقب كيسو لهو إن شاء الله فيديو غمانتا وحاكولو وذاقي دونا تلابوينك أساسك وواه سي بارتان أو سمين لهين إسلا مركانا أو صو ديارن لهين برسنتيشن هورمرسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا سوروا هذا ميلك ساجوكتان مانتا وحاكال لدونا متكمي ذا حرفة ذا ومهيمسن إي صو ديارن تي برسنتيشن هورمرسن كاسو أه سيدا لو سمي بارتان أما رساج كسابسن موضوع أسو جيدين دونا كورنتان غودا غالين كوسو دو كانالكينا يوتيوب كا وها كوسو دياري انيغو اه علي محمد عثمان علي باشي او اه اساسها كانالكان اسلام ماركانا اه سو دياريها كورس كان لمغا بخاي ماسترينج برزنتيشن سكيلز كورنتان بارتان سمين وا ان الاني مانا سؤال عييمن او ماركاس نغو هاغي كارتا سفركينا بارتانكا ان الاني مان عيوان فيعن وحينو سهليسا اما نو فودينسا بارتانكينا وحانا انت بدل اسكو وانيا ان الاني مان عيوان مركز تيرد سار موضوع قاسة إسلام مركانا لغا جوابي كرو مركز تو أول حديد عيوانك أو لغو سوكوب جملت قابن أما إرياء عيمن إسلام مركزنا وحي سارو قادسة طيادة معلوماتك إنو غصو بحدونا بارتان كينا توصالهان هديا بارتان كسو مين سؤاشان أما عيوان كان لباطد وبره ملشدكو هايو سومالي دا سؤاشان وامد في عن لكن الله ده هو مد آت وبلارن أو أذك إن لق إن لقصه كوه هالبرزنتيشن طبعاً وأقول هاي إن السوشيال ميديا هاي سامين كلية هاي بلشده سمارة لكن سؤال شو ملهن حدوده من الله هنجاوب عيماً سيدو كله ملهن داء ما ماركتي إيج جروب دت وماركتي ليقان داء هذا ملهن أوكي إسأل سؤال شيء هذي أربعة إن آسي هرمارين أو ونجنو أو ماركتي كارجنو مد لق الجواب كرو أو كوبن وحاولي كرنا سيدن dibaatada oo baraha bulshada ku hayo dhalinyarada da'doodu u dhaxeysa 15 ilaa iyo 25 sano oo ku nool magaalada Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo meesha rabtaato markaan su'aashaysi kale ayaa u dhignay oo waxaan ku soo xadidnay da'da uu saameyn ku yeelan karo social media 15 ilaa iyo 25 jir sidoo kale waxaan soo koobnay goobta oo markaas ay dhalinyarada degan yihiin ama ay joogan oo baaritaanka lagu sameyn karo waxaa soo sheegnay markasta oo baaritaan sameeyaysid su'aashu waa inay ahaataa mid xadidan oo kooban oo hadana laga jawaabi karo okay maadaama ogaanay muhiimadda ay leedahay in marka hore aan mowduuca xadidno soo koobno oo aso wax laga jawaabi karno ka dhigno kadib maxaa xig doona su'aasha taagan waxay tahay xagee ka bilaabi doona tilaabadeena xigta maadaama helnay ciwaankii arabne ugu horeyn markasta oo aan baaritaan sameeyno waxaan haysnaa laba qodob oo aad iyo aad u fiican كو ميت كهر وا باريتانكا محلق اما لوكال ريسيرش ميت كلا وا اونلاين ريسيرش لبداس ايا ماركتي ريسيرش كا لغا سو قاتا وحكستو باريتانكو سابسن وا لوكال ريسيرش يو اونلاين ريسيرش مرنا كو حديدن فرصده هادا او هاكو سو كوبين ان باريتانكا دا كدغتو لوكال او كليه اما اكو سو كوبت اونلاين كو كليه markii waxa fiican markasta in aad labadooda isku darto oo isku isticmaasho labadaba safarkeen baaritaanka waxaan ka bilaaw karnaa local resources oo aan u jeedo in aan baaritaan ka bilaawno macaadkeena library-giisa ama xaafadeena degmada ama magaalada degan tahay library-giisa library kasta oo ku yaal meesha waxa ka heli kartaa buugaag qoraalo journalo article markaas weelay macluumaad local soo yahay hadana si qoto dheer loo soo xaqiijiyo in ay yihiin macluumaad loo sidoo kale biblioteca ama library waxaa jooga dad maarkti loo soo carbiyay in ay ka caawiyaan ciwaanada u baahan tahay ama toobigada u baahan tahay ama buugaagta u baahan tahay maarkti meesha yaaliin iyo sida ku heli karto kaas waa local research waa ina marka hore ka bilaawna local oo waxa haysato ayaa laga bilaabaa kadib waxa ugu guur karnaa online research hadii aan u jilaacno markaan dhinaca online research ama wax ka raadino internetka internetka waxa uu ino sahlay in aan si sahlan u helno macluumaad halka waagi hore ay maarkii qaadan jirtay in muddo dheer baaritaan la sameeyo marar qaar ay suurtagal ah in safar dheer loo galo si information loo helo si kastaba maanta u sahlan tahay in information aan helno haddana waxa si adkaatay qatarta uu leeyahay in macluumaadka lagu kalsoonaan karo
marka su'aan baaritaan online sameeyayno waa in aan kala saarnaa waxa fact iyo waxa fake waa in aan wixii dhabta iyo wixii fake news ama waxa market information oo markay aan sax ahayn waa in aan kala saarnaa waa in aan sameeyna list ku xusan website-yada ugu horeeyay mowduuca markaas raadinayno waa in aan isweydiina website-ka ma yahay update oo qoraalkan waqtiga la qoray waa in aan iska hubino sidoo kale waxa waa muhiim in aan fiirina meesha uu qoraalkan laga soo xigtay macluumaadkan meesha laga soo laga keenay ama website-kan aan ka akhrinayno meesha macluumaadkan waa in aan iska hubisa website-yada ee dawladda leeyihiin sida ku ugu dambeeyay url-kooda .gov ama .gov ama ku waxbarashad u qaabilsan oo ku dhamaada url-kooda .edu ama edu inta badan waa ku lagu kalsoonaan karo website-yada hadii ay xataa ku aragto in ay link soo qaateen ama meel kale wax ka soo xigteen waxa fiican in aan meeshii ka soo xigteen aan markaas u aado maragtay macluumaadka hadii aad wali daawanayso videogan fadlan saddex nagu taageer ku in aan like saarto videogan waxay naga caawinaysaa in videogan u gaaro asxaab kale fara badan sidoo kale subscribe ino saar si video shugu dambe ku soo gaaraan hana iloobin in asxaabta la wadaagto oo aan markaas share ka sii taabato wixii talo iyo su'aal ay soo jeedina commenti goos inoogu soo qoro. Okay, kadib markii aan soo akhrinay buugaag far badan oo library-ga waqti badan ku isticmaalay, kadibna aan u jalaacnay dhinaca internetka oo aan soo akhrinay file badan, buugaag badan, linkyal badan aan furnay oo indhaha nagu soo gudoteen, kadib waxaan sameyn karnaa wax kasta oo aan soo ururinay oo macluumaad waxa u kala qaybin karnaa saddex qaybood. Kow, wax kasta oo muhiim ah hadii aan lahaa buugaag, file, PDF iyo link, wax kasta oo muhiim ah qayb ayaa dhigeynaa. Qayb talabaad waxaa dhigeynaa wax kastoo shaki ku jiro faylasha aan update ahayn iyo resourcesooda hadii aan lagu kalsooneyn meesha laga keenay iyo sida loo soo tabiyey iyo qaybta saddexaad waxaa gelin doonaa wax kasta oo qashin ah oo soo raacay faylasha soo degsanay waxyaabo ma aragtay aan relevant ahayn oo ku saabsaneyn mowduuca markaas raadinayno qayb saddexaad ayaa gelinayna markaas. Okay, marka saddexdaas qayb kala galino kadib waxaa ka bilaabeynaa qaybta ugu muhiimsan oo waxaa u kala qoondeeraynaa sida u kala sareeyaan ciwaanada iyo toobigyada sida u kala sareeyaan ayaa markaas u kala qayb qaybin doona insha Allah. Ugu dambeyn waxaa inoo soo gabagaboobay baaritaankeen oo aan ku soo koobnay qoraal ama sameyn script waxyaabihii aan soo baarnay kuwooda ugu muhiimsanaa. Dabcan macluumaadka loo baahan yahay in la baaro ma ahan oo kaliya qoraalo, waxaa sidoo kale loo baahan yahay in aan soo ururino sawiro qurux badan, infographic soo jiidasho fiican leh. Sidoo kale waxaa fiican in aan hayno kaydka ama meelaha ka soo ururino linkigooda dhan waa in aan haynaa oo hadhow hadii reference loo baahdo aan caddayn karnaa meesha ka keenay. Marnaha loobin baaritaanka waa qayb muhiim oo ka mid ah guud ahaan soo diyaarinta presentation horumarsan. Dabcan waa in aan u soo bandhignaa waxyaabaha soo ururino dhan si macquul ah oo markaas la fahmi karo. Waa in sawirada, qoraalada, infographic ay si fiican isku la jaanqaadaan si presentationka uu noqdo markaas mid hormarsan. Insha Allah dib ayaa u soo laaban doona sidii markaas waxyaabahan oo dhan laisku waafajin lahaa anagoo markaas isticmaali doona PowerPoint iyo Google Slides. Gabagabadii videogan maanta oo ku saabsanaa sida loo sameeyo research ama baaritaan, waxaa soo sheegnay in ay marka hore muhiim tahay in aan la nimaan ciwaan kooban oo xadidan oo markaas laga jawaabi karo. Kadib waxaa u dhaqaaqayna meelihii aan ka heli lahayn ciwaankaas informationkiisa oo waxaa soo sheegnay baaritaanka inaan ka sameyn karno local research ama baaritaan maxalli ah oo magaaladeena librarian inaan ka raadino. Kadib in aan u dhaqaaqno online research, labadaas goobood ayaa ka raadin karnaa. Kadib macluumaadka aan soo raadinay ama aan soo ururinay saddex qayb ayaa u kala qaybinay: macluumaad muhiim, kuwa aan la hubin oo lagu kalsooneyn, iyo kuwa oo qashina oo markaas tuuri karto. Kadib macluumaadkii aad soo keento dhan waxaa maragtay wixii haday ahaan lahayn sawiro, qoraalo, infographic waxaa markaas isugu dawardi kartaa ama waxaa ka sameyn kartaa script. Insha Allah videogan maanta iyo kuwii ka horreeyay korskan waxay u badnaan kuwa teoriya ama oo qoraalo maragtay ma ku saabsanayn waxyaaba badan oo maragtay sameyna waxay u badnaayeen kuwa information oo markaas waxyaabaha muhiimka oo korskan hordhiciisa ayaa maragtay inta badan ku mashquulnay. 13 ama 3 video midkan ka horeeyay. Videogan waa kii ugu dambeeyay ee theory-ga oo ku saabsanaa sida loo soo diyaari course ee hormarsan mastering presentation skills ayaa ugu magacdan course-keena. Okay, hadii aad soo gaartay ilaa dhamaadka videogan maanta, fadlan nagu taageer 3. Kow, in aad like saarto videogan. Markasto aad like saarto videogan ama video-yasha soo dhigno, waxay u badan tahay in asxaab kale farbadan ay maaragtay ay sii gaaraan.
هايلوبين إن أسبسكرايب كنغطو كنال كان سي يكوسو غيران فيديوهاش أقودن بيه سيدو كالي أصحاب تلو ذاك سي أي كان أوفايدستان وحي تلو يسؤال يسو جيدين كومنتي غوص هايلوبين إن شاء الله وانما سنتاي وحي نوحي قدونا فيديوهن غحقق.